guur ahaan qarashka kaa galaayo nikaaxa kaliya ah aniga ahaan lacag saddex kun dhaafesa naga gashay nikaax bas e dambiyi hore wadanka ugu galin dhinacas inaad ka fiican tahay waxaa kaloo loogu baahanyahay inuu cadeyn karo sharciyan inuu wadanku kusoo galay taasna waa loga baahan yahay shuruudaha kale oo loogu baahanyaha waa safaarada inaad tagtid oo cadeynayso inaad xaas uh, wadanka aad ka imaada ku laheen ama hadii a xaas ku leedahay iyada ina ku saxiixday dhaqanka inta ka jira wuxuu yahay gabar markii la guursado ninkeeda u go'daa cdecideeda ay ka dhimatay camal cidaan aaminsanyiiin so margabata marku ninka soomaaliga inta imaado oo arooso gabadhaas familigiisa noqotay anigo meesha iska fadiyo iyada maalinta kowaad waan arkay lama hadlin maalinta labaad meesan ku arkay maalinta sadexaad iyadana yadoo labtobooda wadato aniguo ahay qofku uu imaaday oo la hadlay daawadayaal sida aad la socotaanba waxaa muddooyinkii u dambeysay baraha bulshada aada u haystay guurka haweenka dalka morocco iyo soomaalida iyo ragga soomaalida oo aada u xiiseynaya haddaba waxaa iminka khadka si toosa ugu jira cabdilaahi caseyr <coughs> oo isagu ka mid ah dadka horaba ula xidiiday dumarkaasi haweenka ah ee dalka morocco <coughs> <coughs> bal cabdilaahi ayaanu ka wareysan doonaa dalkaasi marocco dhaqanada ka jira dalkaasi haweenkooda qaabka loo guursado shuruudaha ku xian iyowaxyaabo kal aadau badanba ugu horen cabdilaahiwaa soodhawena marka hore cabdilaahiwasoodhaa kf media tvgu soo dhawena balwaxaad marka hore aahinaga siisawaxaad ku noosaha dalka marocco mudooidambe waxaaaaugusoo qulqula sidabaraha bulshadaa laga arkayay niman soomaaliyeed oo halkaasi usoo guur doonanaya bal marka hore si ay dadku u fahmaan dalka morocco waa dal nooceeye maxaa si ku fasirlay soo dhowoy cabdillaahi waa dhowahay saaxiibkayga marna walaalkayga aada ayaad u mahadsan tahay w markaa su-aasha i weydisay su-aal oo dad badan i weydiinayo bilaha hadda la soo dhaaf ay ku mid tahay marka maamooyin hadda noqoto oo su-aalahan rabo dadka wadankii ka tagay anigana reer mareyan a aha reer syara aha raaa aoo yn dad badani wedidmara hadii aan u gudagalo su-aahan dadka reer maro horta dad oo msli ahy dad oan ahaan adi laga hadlo ahore soo jiraaradnada ugu horeysaxataa maro ku taalamaradad oo dhaanka iyo dhinacaas dada oo asal ahoo waa hore jiray taas markii laga soo reebo dad muslin waay oo diinta islaamka zaaid ugu dheer taas markii laga soo tagana dhaqan ahaan anaga zaaid ayaan iskuga midnahnay wadamo badanaa u safrayaad jirto wadanka morocco markii laga hadlo dad waxaaye taxigood haddaa raacdid aa ka degatid xataa waalidkaagii u dacaynyansoo dhinaca waalidka ducada zaaid a u badan tahay marka aad meelo badan tagtid

wadamada aa tagnana kama wad mid ahan lakiin su-aashaadi waa su-aal fiican soo marka dhinaca zaa'id aas kaga dhownahay marka dhinaca islaamkana uu ku jiraa waa hagaag cabdillaahi saacadihi u dambeeyey waxa baraha bulshada ku faafay in ay ragga soomalidu aada ugu soo qulqolayaan wadankaasi marocco bal xaalada wadankaasi marocco ee nimankaas soomaalida ah ee dhalinyarada usoo guur doonanaya bal ka waranyada

so marka kolley dadkan qof walbo dhinac gooni reasons oo u imaanooya uh, aniga reasonka meshaan u imaaden uh, mid duwan waaye o so, marka dad badanaan arkay shalay xataa waxaa arkay sagaal wiilal oo imaadeen magaalada oo iyagana guurdoon ah eh. so mara lley waxaan isleeyahay jabi degan uh, dhinaca muslimnimada dhinacyadaas ayey u eegayaan u imaanooyeen so marka qof walbane dan ayuu raadinayaa muhiimad ayuu raadinayaa ooo kuley ay meeshan imaadaso qof walba su-aashiisa reasonkiisuu gooniya u yahay aniga haddaa i weydisatayda waa ka jawaabi karaa wa hagaa cabdilahi adugu waxaad kamid tahay dadyowga hore ula xididay wadankaasi marocco ama gabadh maroccoana ay xaaskiisa tahay bal dhaqamada dalkaasi ka jira marka laga yimaado shuruudaha qofka looga baahan yahay e wadankaa u dhalan ajaanibka ahi marka uu doonayay inuu gabadh guursado dalkaasi maro kau dhalatay maadaama aduguna kamid tahay dad yoga hore ula xididay shuruudaha talo maxaa looga baahan yahy somarka qofka shuruudaha loga baahan yahay way kala duwan yihiin wadamadoo ka imaaday ayayd ku xiran tahay so mareykanka ka imaaday shuruudaha oo nalga rabo uu ka duwanyahay qofka kanada haduka imaday iyo qofka somalia ka imaday so marka shuruudahan aa hada ku sheegayo dawaa rabaa inaa fahamsiiy onwaay kuseyaan dadka america ka imaaday somaaa dadka ingiriiska ka imaaday iyagaa zaaid noogu badan shuruudahoodana uu ka duwansanaa so shuuudaa waa lagaga baahan yahay inuu qofka qof muslim ahaado midda kowaaye mida labaad oo lagaga baahanyahaw in qofka caden karo inuushaqo haysto wadana ka imaaday lab waa aloo lo baanaa qofka mercaimaday inu criminal bacgrond uh, uh, o lahyn dambihorewadana ugu galin dhinacaia icantaaaakaloo loga baanainu caden karo arcia in wadank kusoo galaytaaaaloga baaaa ruudaa kale oo loga bana safarada inaad tagtid cadenso uh, inaad xaas wadanka aad ka imaada ku laheyn ama hadii a xaas ku leedaay iyaa in ku saiixday ama inadri adsoo martay waraaadai keni karti somar inogaad ramaaaugaahawa sharciyaa maresa oo maxamad hadaareo dadaaa uaba uaad ain sheekoyia anaga fahamsaaha inaad shii wactido loo tagayo familiga cidi wax ka gedisan way marka systema maree anagana dadkeena soomalida systemka za hada u jeclaanna sanadaa dambey sanadada hore baa ka ordi jirnay lakin marka mab o dad hadau rabanaya dhinacwasytm marmrxcka dhigay guuradanwaa hagaag cabdilaahi o adiga oo maraykanka yimi iyo qofka somaaliya ka yimi maxay ku kala duwan yihin shuruuda loga baahan so marka qofka soomaaliya marku ka imaaday shuruudaha looga baahan yahay ani hadda koley ma ogi ma fiirinin shuruudaha waxaan fiiriyay bas qofka amerika ka imaanayo soo imbassarer ayaa jiro oo soomaaliya u u fadhiiyo dhinaca kenya hal wiilaa jira aana qaacno oo shuruudahaasi maray isaga shuruudihiisa way ka fudud yihiin marki loo fiiriyo qofka markuu america ka imaanayo mrqofka somaalia ka imanayo oo baabor somalia isagoogabar inta joogto aroosayo sharuudihiisa way ka gaaban yihiin qofka mark u markn ka imanwaxana u yeel somalia waxay kamid tahay dowladaha islaamka wadan muslim ahy mrwayna oginoqoboqoqof msliqmrmr m wadmada ale in zaid iskaga huby rabaan sharuudo dheer oomarayo s marka anigana reasonka a intau imaadan ganacsi iyo arbnb-n inwaa ku haysana aansameyno xaaaa yaganacsi ale ku sameya so marka hadati sidaan ku sheegane wadamada aduunka zaa'ida isku bedalayaan koley wau egtahayfutureka in uu africa yahay iyo asa meelaha oo hada shiftiga oo ka dhacayo lacagadaa sida isku bedlen wtia Uh, hadana world cupka waxaa uh lagu sameynaa marocco uh, iyo portugal uh, iyo spain a lagu uh, sameyna uh, so marka dhinacaasne wey keneysa marka waxaa marocco sems like s onamab hadda waa hagaag cabdilahi waxa wiilashaas soomaalida ah ama dadkaasi marocco u guur doonanaya badanka waxyaabaha ka cabanayaan masaafada dheer u marayaan waxa weyan xagga kharashaadka guurka oo ay leeyihiin waxa hablihii soomaaliyeed aada bay qaali u noqdeen hablaha marocco guurkooda adugu maadaamad hore ulasoo xididay ma jiraan waxyaabihii soomalida ah qofka somaligi mar goor duua lagu xidi jiray idsidii gabatigii iyo meherki iyinkastu meherku yaha waxa gabadh iya xaq u leedahay laakin waxyaabhi ale ooyoyi ale am watigibana aa ba lacagta kaga baxas waxyaabaaas ma la socdaa haee dalkaasi marocco mase is leedahay waa ay ka jaban yihiin oo waxa ay ragga soomaalidu masaafadaa usoo marayaan a ina awaa inay ka kharash jaban yihiin kuwa soomaalida ee wadankii ku sugan walahi aniga hadaadib sida aan aan hadalku ugu dhawaajiyey qof walba oo soomaali oo dhallinyaro kuley uma hadli kari kuley keliya waxaan u hadli karaa aniga sakshiyan aniga ahaan marka hadaladaa ku hadlayen m waxaa waaye mid anig keliya i qoseyo sidaasdaraadeed taas ka boodayo raba iak sheego aniga kule markaa xaas raadinayo kuma fikrenin ismadhahan qof a ubaa of a aadinay isu fikrad a ahna is meel aan u socno rabtane inaa ganacsiga sla absano adankega oyaaabo anigana sabf da so marka waa ku soo laabanaa-aaa qofka muslimnimadana waa raadinayey so marka xaaskayga qadiijo dhinacyadaasi way martay marataas markii laga reebo aniga ahaan waxaan aaminsanahay qof haddii aad jeceshahay oo isku maskixiyan aad tihiin oo fikradiina isku mid tahay isku beij aad taagan tihiin lacag kasto kaa gasho kuley acag wax ma ahan wax isla qaban kartiin waaye so marka nimanka oo sidaas u ordaaya ani ma ogi ani keligii aan ka hadli karaa laakin guurka inta shuruudaha marki laga reebo guur ahaan qarashka kaa galaayo nikaaxa keliya ah an aniga ahaan lacag saddex kun dhaafeysaa naga gashay nikax bas eh dalxiisna waana aadnay maleyshia halbila soo joognay hilipinabila soo joognay dadka youtube-ku jiromma weydanarimarwa walba lasku daro ani ahaan acag toan ko kun gaareyso camala iga baxday lakin lacag ahaanna uma fiirinayso qof alba qofka dooqiisasida isku fahmeen ku xerantaay taas marki laga reebo dhaqanka inta ka jira wuuyahay gabar markii la guursado ninkeeda u go-daa cidda ninkeeda cideeda ay ka dhimatay camal ciddaan aaminsan yihiin soo mara gabarta markuu ninka soomaaliga inta imaado <imitation> oo arooso gabadhaas faamiligiisa noqotay marka cid onimanka soomaalida hada hadalada gu dhahayan aan fahma wuu aha ay la bilaya malahann malahan dhinacaas horta runa ka sheego mr gaaa ninkii ugo-a ahaan lakin an hadii aan ku soo laabto muhiimada ugu weyn fikrada way marka qofka labadan qof hadii isku fikrad eyihiin ee rabaan ina waxa sla qabsadaan muhiimada ugu weyn taas waye qarash walba oo kaa galana waa soo noqsan kartaa sidaa sheegtay cabdilahi adug waxaad ka timi maraykanka xaaskaaga khadiijina waa marocyan bal marka hore waxaad bal nooga warantaa bal qaabkii aad isku barateen xaaskaaga awal hore waxaa la arki jiray uun hablaha soomaalida ama hablaha kale ee muslimiinta o iyagu heri noqda oo guurka u doonto meelo kale ma adigaa heri noqday oo maraykan intaad ka yimiday xaaskaaga ugu yimid dalka marocco bal siday isku barteen walaahi so-aashan su-aal fiican waaye su-aal isweydiin mudana waaye soo sidaa isku baranay aniga marocco aa iska imaaday umana imaanin anigoo guur raadinayo maya aniga waa iska dal xiis jaclahay marka mar aan vacation ku jiraya marocco imaaday anigoo maraa ka imaaday kasablanka magaalada la dhahayo oo meil cafe sab iskajoogo oo latokyga ag yaalo o wax ku sabsan busineskyga samon rabay arbnb gamararaa ibilaabooanaiganigomesha iska fadhiyo iyad maalinta koaad an arkay lama hadlin malinta labaad mesha ku aray malintsaddexaad yayadoo lato wadato nigo aay qofk u imaaday oo la hadlay

wallahi su-aashana su'aal fiican waaye aniga qof walba waxaan dhihi lahay qofka isku fikrad yihiin oo dhinaca diintana ku fiican dhalinyarada waxaan dhihi lahay gursada mustaqbalka dhinaca horumarka lacagtana ha laga fikiro midda kelya kale aan ku dari lahayna wxaa waaye waqtiyada wuisbedaloya marka qof walbana

reasonka loo suubinayole waxaan dhihi lahaa reason fiican ha noqdo soo raoda gadaal fiirisid aisleedahay mid fiicana u sameysay so, mara le muhiimad ugu weyn waa yi, qof aa isku jir tihiin inaad israacdina ican mara io ar bdiadd uh, uh, mada nkga maatiaaing oo rddiga mdamaali naagsan